السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ان وحن شغنا عاصمتي منسكي ادلك بلاروس وحن كنمي ان غوبلك لو مغعبه بابروسكي اما مغالده بابروسكي وحن سو سكنه 100 يو امسا 600 كنايك 400 كيلومتر ايو جتا عاصمتها وحن ادينا سوق لو مغعبه ان سوق تهريبك او اي سومااليد او بخصي markay meesha arabta ka doonanayaan ay kororka iibsanayaan meesha waxa lagu waasoo taariibka aan suuqa taariibka la raad dhalinyarta inta badan markay ka sii baxay suuqdanka ay rabaan inay taariibaan ay inta badan arabaha ka sii gataan marka inshaallah waan aadi doonaa suuqa sidoo kale igna bro suuq shaqeeya iyo saxiibkiisa iyo magtag taxi waan dalbanaa halkaasna waxa weeyaan waa istaankii oo beberuski looga baxay tuminiski marka meesha postechada ee xayada laga raaciy basaskii waxa soo yeeyay gobolada ilaa caafimaadaha uga baxay marka inshaallah aad hadda dabanna taxi aad soo roobnayna meeshi aan tuni ee lugu yimid ee arabaha dadka ka tariyeysa well done well done well okay imi ka waxa la soo baxnay lacag si aanu meesha anaguna waxaan u baahanahay kulli jaakado iyo koofiyado iyo magaranaysa alaab kalaba iyo kabi barafka barafkiina waa soo galay amba just now taxi aan dalabnay halka ma noogu imanaya 6 minuutna soo gaabiyo 6 minuut 6 minuut markana waxa weeyaan waa meelka basaska boortka aadiga ahayd fast un baan waxaan raacinaa taxi kadibna waxaan taa soo aadinaa suuqa taariibka marka insha Allah wadarki kulli waxa lagu gado fiidiyo ka soo dhameen ka soo sameyn doona vlog baan iga soo duwaynaa ee taxi-ga waa noo yimi aan toos u aadina hadaba ma garanaysay suuq meesha aanu socono ama suuq ma garanaysaa lagu magacaabi jiray suuq taariibka soo bal waan tagi doonaa shalva cream kulli meesha xogaa uu siyaar socono wadooyinka jam ah kana maxaad u leeyahay waan inuu garanaysa asxaab aan ku nahay meesha marka insha Allah ayaan soo galay suuqii magaranaysa taariib loogu yaqaanay wax alla waxa jacaysha ka daydaynaysa ma garatay alaabta dhaxamaha waa suuq magaranaysa sida suuqyada lagu iibiyo khudradda oo kale weeyaan soo suuqa waratada Belarus ma shaqta ay nooc walba hayo dhar wuu dhirka wuu dhirka lagu magacaabaa hello hello friend hello bro good Good. I'm good. Where are you from? Somalia. Somali? Yes. You know Somali? Yes. Where are you from? Somali, Cameroon. You where from? Vietnam. Oh. You're good. Today, Somali meets Belarusi. Oi. Today? No hot. Man. No. Today no meets no Belarusi? One month. One month? Yes. No good. Today. Kale. اه يا شنطه انت على شنطه انا خاصه بحكي بس اللي خاصه بحكي بس هاي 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 يا سو غسيت هوس انا سو دخل لي سيت هوس تو ان شاء الله هون بعدين انا باش انا سوق قدام سو غلي بواتاس باش اسوي سوق قدام باش انا سو غلي
والله واتن يسخو يسخو سوق دمبا يدان سوق لين سوق دمبا يدان سوق لين وقال سوقان واسوقا ان سيدا هذا هو حقوق ايجي سوقية دينا عادقا يا اخضرات الويبي فاتسج فاتسج اوكي سوما كل واسكود ميلا قورص حتى يكون نقنسا اوكي لو انا سلمت قارني حتى في عندي باشاس اكثر نحن بس نقول ميسو سمكو المهم عطول نواتن عطول عطول بويا كتنو ديب ديب كتنو waxaan waa 110 kulan noqon cash ma soo celiyo wuxuu naga sii inta 20 rubi ma garatay wuxuu Soomaalidu meesha way ka buuxdaa way timaadaan aan way Soomaalidu bixisay suuq tahrib ma garatay oo gaamtana golofis baan doonaa golofis aan ku endoonay waan halay baasha waliba suuqan idoo soo doonta ma garanaysaa marka golofis ku hada doonaa golofis ka hadan helna insha Allah waa okay iyo kaba oo loogu talagalay briefka brief okay waan helay aan waa ku munaaso waan helay waa ku munaaso etni to malinki to sibia malinki не не подожди я тебе сейчас дам water pro сейчас дам water pro okay ke хорошо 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 ke water pro а ты сюда water pro вот water pro вот это water pro вот это water pro هذا وحلي هو water proof لي. Вот это water pro. Yeah. Это вот окей, вот. Water pro. А то маленький. Like what hand? Big, small, small. Ой, big. Big. Маленький, small. Да. Вот эти вот water pro. Да, да. Вот чай у вас? И вот эти вот еще вот. Смотри вот. waxa soo dhanbal geebsida dhalinyarada meesha ka soo wala fiican bay ka helaan koor bay ka helaan suuqan waxa loo soo aada suuqa kale uu ka jabin yahay hada ma garateen meega naysan akwas kan waa suuq iskam garanaysa xogaa wax soo jabeen laakiin wuxuu u eegay suuqada caadiga ah islaamo qorada ku gudajay jireen imkan waxaan joognaa aan xaruntii kabaha magaraten center of shoes baan joognaa waxa jira kabo caadi ah oo la iska xarqooda iyo kabo oo lagu taagalay winterka marka qofki winterka u baahan uu iska sheebsan karaa imkan waan dareemnaa winter caadi hadan dareemnaa wallah bismillaah kamciishi waxaan noqdeen aag bi ku noqonay aag okay hadaf finally waan soo dhameysanay waana soo adeegnay suuqna saa u jiddo waa laga rawaxay waa sida magaranaysaa waa sida suuqa caadiga ah ee suuqa Soomaalida islaamo ku iibiyaan khudradda iyo alaabada yar noocaas amal ah ayaa sidaas kale caadi looga dareeraa suuqan markii laga kala yaacay markii waa sida suuqa Soomaalida waxaan soo qaadanay koofiyada indhaha golofis waxa soo qaadanay kala magaranaysa suugaalo iyo waxyaabo badan oo jeekada waxyaabadan loo baahan yahay oo dhaxantay imi toos waxaan u aadi doonaa shalba cream aan taxi kan dalbanana xarunteeda caadiga ah aan aadinaa ee magaranaysa basaska laga raaco si aan ugu noqono gobol aan joognay halkan aan joogno waa caasimadda aan minis soo markaa gobolka waan ka tagaynaa insha Allah biin la cream xogaa waan si joogna waxaan ka cunayna kadibna waan ka baxayna waa garatay marjan ya taxi baan imka dalbanana waxaan soo imaanay taxi iyo aan qalabnay inta minuto ku qortay 6 minute okay after 6 minute ba insha Allah taxi kan toos aad doona taxi gi waa noo yimi aha isaga sigo yana wari namar kadamay ni sahagada yada shuwa qalam sidan maanta turkiyi
taxi baan ka soo deginay aan meelan wax ka cunnaa aan iska doonayna wani soo adeegney alaabteen doonay wax garan soo qabsanay halkan waxa weeye waa meesha inta badan masaska laga raaco oo xogaa waa centerka suuqa marka way saag chicken mash barat okay waxaan sasaynay halkan aan soo daalo anigu ninkii waxaan cunana agrad ketchup ketchup laga jisama ah fiis baro baan imaan jira kanalla la ketchup imaan jira ya adiga ketchup la mariano kasi imaan jira adu mar inta cunno oo intaas nagu tagto waxaan toos u aadeynaa gobolkii kale ee Babrusk lagu magacaabi jiray idin bas baan raacnaa adigu wuxuu sii soconayaa 1 hour waxna waa caasa waqtiga bas ku xoogaa baa ka haray marka horta waan iska cuntaynaa.